soomaalida waxa ku caan magaalada Barawe, laakiin ninka Barawe u dhashay wuxuu ku caan Miini u leeyahay. Miini macnihiisu waa magaalo. Dhibaatada hal sano haysatay waxay ahayd sidaan ku iman lahaa marka ama Barawe. Waa dhibaato weyn aan qabnay anaku, jidka ma aan soo mari karin, waddo ma aysan jirin. Wadada waa ogtahay riskiyaal badan ayaa ka jira. Aeroportkan muhiimad weyn ayay u leedahay dadka reer Barawe, sababtoo ah access-ka iyo dhibaatooyinka daraad ka dhacay fatahaadaha waa la iman karaa, soo gurmi karaa meel maro, mana jidadkiina qoladiinaba jidka ayaa fadhiya, badiina lama soo mari karin. magaalada Barawe isbedelada maanta ka muuqata waa loo jeedaa xaqiiqatan. Barawe markii kuu go'doona ku jiri jirtay, laakiin maanta Barawe maanta meel go'doosan ma ahan. Qof walba caalamka joogo ama mana ay joogaan mana dowlad goboleeda ha noqdaan, magaalada Barawe inay soo booqan karaan oo inay ka tagi karaan. Aeroportkan aeroport loo baahnaay waay haddaan nahay Koonfur Galbeed, sababtoo ah midda koowaad Barawe waa caasimada Koonfur Galbeed, midda labaad waa iska ogtihin jidadku xiran yihiin saa u nimaano Barawe, waxaan u baahnay inaan cirka soo marno. Marka haddii aysan aeroboor lahayn nama fududaa karto inaan nimaano. Dhibaatadaas ayaa aeroboorka Ilaahay nooga raayay. Hadda hantidii oo nabad ahaa imaanayso, waqti fiican ayaa hantideena noo imaanaysaa. Wax dhibaato maanta faa'iido aad iyo aad aad u weyn ayuu aeroboorka soo kordhiyay xagga ganacsigeena. Waxay ku fiican tahay dakhligii wax yar oo kor u kace, dadkana tirabate, qof walbu iska imaanaya, kuwa dowladaha joogan oo iska imaan karaan, anaga oo kale kolleba dadka meel haddii bataan shaqadana waa badane. Degmada Barawe waa kana waad ujeedin, inaan idin ka sheekeyna ma aha, idinkaa ujeedin ba. Ku soo dhawaada Barawe, Barawe magaaladiina magaalo ka fiican ma heli maysan kolleba. Barawe soo yaaca.